halkani waa suuqa gobnimo ee horuna loo oran jiray xisbiga dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay ka wadaa mashruuc lagu balaarinayo hawlaha shaqo ee suuqaasi iyadoona halkaasi laga dhisi doono saddex hangar oo waaweyn oo dadweynaha danyarta ee suuqaasi ay ku ganacsan doonaan waxana saaka halkaasi soo gaaray wasiirka amuuraha gudaha ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay weheliyaan maayarka caasimadda Hargeysa maayar ku xigeenka iyo xogayaha guud ee dawladda hoose waxana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa isagoona faafayay hawlaha shaqo ee halkaasi ka socda waxana adaladiisi kamid ahaa waxaan ugu sameeyneynaa hawsha ay maanta hawsha ugu dul qaadanaysaan waa dhismihii saddexdii hangar sidaa la idinku sameeyay kaarka la idin siiyay ayaa qof waliba boos u helaya dib u dhici mayso in qofna qofka kareeyo qofka idinka idin ka mid ah qofka idin ka mid ah ee ka baxa ee doonaya inuu ka tagaa wuxuu ku hagaajinayaa dawladda qof qof dambe ka kareynaya boosad waxaa la dhisaynaa ma jiro saasaan isku ogaanaynaa dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed kaahin axmed waxaanu yidhi meeshan way idinla socotaan dadkii halkan ku shaqaysan jirayba ayaa tihiin soomaaha xaaladdii halkan ku jirtay hadday caafimaad tahay hadday dayac tahay hadday maxaanku idhaahdaayey dhibaatooyin kale oo idin haysan tahayna waynu la wada soconnaa meesha waa la dhisayaa cid la weydaarinayaana jiri mayso golihii deegaanka meeyarkii meeyar ku-xigeenkii xoghayihii xubno fara badan oo golihii deegaankiina way joogaan annaguna waanu ku daba jiraynaayo shaqo kale ma hayno waanu hubinaynaa inaanu qof qof kale aanu meeyarkaasi aanu siinin waxaynu isku ognahay waryaha meeyar waxaanu isku ognahay meesha intaa in lagu qaylay inaanay naga imanin idinkana waxaanu idinku ognahay inaad gacanna siisaan dhankooda waxaa halkaasi hadalla mahad celinay ka soo jeediyay dadweynaha danyarta ee suuqaasi ku ganacsada waxayna yidhaahdeen sanaha sharaf la ayay hawsha u socotaa horaan ugasti sagaal bilood baan waxaan ka sii shaqaynay kaararkoogii waa la siiyey qof walba sawir baa loogu dhajiyey meel walba sharci baa looga sameeyey si nabadgelyo ah bay u guureen shalay tole waan abaabulay qudradoodii way kala baxeen ilaahay baan ugu baryaynaa waan u ducaynaa dawladdayada sharafta leh maayirkayaga sharafta leh jiraynaa dee waan u mahad celinayaa intii noo samaysay iyo intii noo dhistay waan u mahad celinayaa iyo maayirkaba day maayirka kirana lagama qaadi jirin ibaan ugu mahadnaqaynaa ninkaa waxaan ku yidhi noo dhisay meesha waxaan ku yidhi hambalyadaa way noo galay macaaridna wuu jiraa ka xun oo dhulka leh oo waxaan ku yidhi annagoo aan bacadkaa ku ganacsanaynay saxad gartay maaha markaa waxaan ku yidhi annagu alxamdulilah rabbilcaalamiin maanta ninka ayaan u mahadnaqaynaa cabdiraxmaan soolteelka ayaan u mahadnaqaynaa horumarada ka socda gudahaanba dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa iyagu ahaa mid marba marka ka dambaysa sii fidaaya tanina waxay ka mid tahay mid ka mid a mashruucyada lagu ballaarinayo howlaha shaqo ee suuqaasi ee ay fulinayso dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxariin maxamed koosar wararka telefishinka caalamiga star tv Hargeysa